magacaygu waa maxamed xasan waxaan ka mid ahay dadkii muddada dheer waday dhismaha DC-ga CNA ee magaalada muqdisho alxamdulillaah ilaahayna waa inoo fududeeyay dhismihii muddada dheer aan ku jirnay waxaa dhismihii aan wadnay oo qurux badnaa oo gacan nagu siiyey maamulka TV-ga CNA oo magaalada Muqdisho ku yaalo Axmed Cabdi Cadaawe. Maasha Allah, farsamadaasaa dhan ka watay, aniguna waxaan ahayn kuwa farsamayaqaan oo haddana gacanta ka shaqeeya. Alxamdulillaah, farsamadii quruxda badneed waan ku guuleysanay. Cusub oo dhowaan laga daafuri doono caasimadda Muqdisho waa TV-ga CNA TV Soomaaliya oo aad u korortay oo aad ugu hirgashay dalka Kenya. Waa TV af Soomaaliga ku hadla. Marka waan soo dhoweyneynaa, waxaan arkay hawshooda Kenya sidee u socoto iyo sidee u hirgashay iyo sida dadka ugu riyaaqeen barnaamijyada ay samayso. Waxaan rajaynaynaa marka inay wax cusub ay kusoo kordhiyaan saaxadda warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Muddooyinkii la soo dhaafay socday dhismaha xaruntan cusub ee TV-ga CNA ee magaalada Muqdisho. Muddo dheer ayaan soo wadnay dhismihiisa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ujeedadii iyo sababihii xaruntan aan u dhiseyno inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Waqti badan bay naga qaadatay dhismaheeda iyo qalabeynteeda. Runtii ujeedooyinka aan u dhisnayna waxay ahayd oo TV-ga ujeedada ugu aasaasay waa midaynta iyo ka shaqeynta isu keenida ummadda Soomaaliyeed iyo sidii dadka loogu gudbin lahaa waxyaabaha ka socda waddankooda ay ku saleysan xaqiiqada. Runtii muddo dheer aan soo wadnay dhismaheedii, waqti badan baa naga galay, xoog iyo maaragtay xeelad iyo fikir iyo caqli iyo aqoon wax walba aan haynay waa isugu geynay. Ilaahayna runtii wuu inoo soo gabangabeeyey maxaa la yiraahdaa dhismaheedii. Goor dhow waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yiraahdo inaan u sameyno munaasabad weyn oo lagu daafurayo xaruntan cusub ee TV-ga CNA ee magaalada Muqdisho. Munaasabadaasaan ka shaqeynaynaa qabanqaabadeedii. Dadka Soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa inay nagala soo qayb galaan si qurux badan. Munaasabadaas waxay ka dhici doontaa insha Allahu tacaala mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ama hoolka xarunta TV-ga CNA ee magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynayaa inay si qurux badan noogu dhammaato munaasabadaas. Halkaasaan isku waraysan doonaa, halkaasaan ku kala warqaadan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhammaan wadda Soomaaliyeed waxaan idin leenahay TV-ga CNA ee magaalada Muqdisho xilligan wixii laga bilaabo uu daahfuran yahay. Waxaana bilaabi doonaa howlihii TV-ga hadduu Ilaahay yiraahdo.